madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu dhalinyarada soomaaliyeed u diray hambalyo iyo bogaadin xilli uu ka qayb galayay munaasabad lagu xusayay 15 May oo ah maalinta dhalinyarada. cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ayaa warbixintaasi soo koobaya. madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda 15 May oo ah maalinta dhalinyarada soomaaliyeed oo sanad waliba ay u dabaaldegaan dhammaan shacabka soomaaliyeed, iyadoona maanta lagu xusay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. waxaana munaasabadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilliga uu ka qayb galayay uu salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. salaan sharafta kadib uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uga qaatay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad aad u dheer, isla markaana ku saabsaneed halgankii dhalinyaradii SYL ee xornimo doonka ahaa. kuraahda ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yiraahdo, maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xaqdir diineed, waxay u soo bambaxeen ama bannaanka u soo dhigeen waddannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. munaasabad taala mid ayaa waxaa lagu qabtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan garoonka Stadio Koonisa, halkaas oo isna ka qayb galay ra-iisul wasaare ku xigeenka dowladda Soomaaliya, iyadoona warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayaasha ahaa. ma soo koobi kara kulley islaantayda maanta tagto, laakiin waxa dadku waxaad moodaa inay faraxsan yihiin oo aada wejiyadooda ay maanta tagto farxad muujinaya, laakiin anigu waxaan aqsanahay, yacni waxaan ka xanaaqsanahay 13 soo halgamay halkii ay maalinkii wax dhinte dhigeen oo ay ka dhinteen wax ka sii waday ma lahan. taaba aniga horta waxay sabab ka tahay dadku waxaa laga yaabaa inay arkeen maxaatimaha u daysata oo kale. waxaan marka in yar aan u diray dardaaran dhalinta Soomaaliyeed iyo intii ma taqaanaa howlka dhahbo 13 aan u dabaaldegayna aan xusayno, bal aan xasuusanno in meeshii ay wax geeyeen ay u soo halgameen. magacaygu waa Asli Aadam Cali, waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa, special gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga waddanka gudihiisa misana ku dhashay kuna soo hanaqaaday waxna ku soo bartay intaana la soo ekaaday. waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabad aad u ballaaran ay isugu yimaadeen dhalinyaro aad u fara badan iyo qaar ka tirsan madaxda dalka. waxaan leeyahay aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteedana ma ahan mid aan soo koobi karo. munaasabadda xuska 15 May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana loo ubax dhigay dhalinyaradii 13 ah ee SYL, ayaa sanad waliba laga xusaa gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale, iyadoona munaasabadda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ka duwaneed munaasabadihii horey loo qaban jiray gobolka Banaadir, iyadoo munaasabado aad waaweyn weli aan laga qaban qaybo ka mid ah gobollada dalka uu ka mid yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. cabdiraxmaan xuseen cumar wadani, TV-ga Africa Cable, magaalada Jowhar.